shirweynihii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga oo hanaankiisa dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoomay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana shirka ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee wadani, ergooyinka kala socday gobollada dalka, iyo mas-uuliyiinka socday xisaabta siyaasadda dalka. Ugu horreyntii waxaa furitaanka shirka ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga mucaaradka ee wadani, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo munaasabadda ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa sheegay inuu yahay musharrax madaxweyne oo u taagan ka qaybgelidda doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliland. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa cod gacan taaga geliyay musharrixiinta u tartamaya jagada madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa, oo kala ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo ku xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana cod gacan taaga lagu ansixiyay mas-uuliyiintaasi. Walaalayaal, maanta waxaad ka wareegsan tihiin xaaladda dalkaaga marayso. Nasiib darro, waxay noo wada muuqdaa nidaamkii dowladnimo, wadatashigii, waxaalaanshihii, kalsoonidii lagu qabay hay-adaha dowladda oo daciifay. Abuurinta xukuumadda ee saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga aan loo miidaan dayin, loona marin karin sharciga ee muwaadiniinta Soomaaliland. Khudbadayda maanta waxaan ku soo guraanadayaa oo aan maanta xubnaha golaha dhexe ee xisbiga wadani ee shirka ka soo qayb galay hortooda ka cadaynayaa inaan ahay musharrax u taagan xilka madaxweynenimo ee jamhuuriyadda Soomaaliya. Ee doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee bisha 10-aad 2022. Dhammaan shuruudihii layga baahnaa, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi u taagan yahay musharaxayga madaxweyne ku xigeenka. Maxamed
حالي عبدينا أو أو نظام لحوينا كحقيقة توصل الصوص عطي إن شاء الله تعالى كعنتها تعبدو تريد أنت تعبدو dareenka wanaagsan ee bulshada ku qaabishay wadani iyo sida ay u diyaarsan yihiin qof waliba uu kaalin uu iska sharxo ka helo waxaan leeyahay inta ku guuleysatay nasiibku siiyay aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa waxaana garataan in ilaahay idin qadaray nasiibkuna uu la idiin gartayna gudubtaan kuwa kale haday kama fiicin idin kamana aqoon badnidin intii haddayna aanay u suurta gelinna waxaan leeyahay ilaahay in baan qadarin process kana wax loo maray process aanu ku dadaalay inuu fair noqdo ilaahay oo waxna hamilay tagin baa Soomaaliya jirtay aqoonaana wax daabin waxa ay aqoontayadu ahayd waxaanu ka garanay wixii aanu gacanta ku haynay sidii nala noqotay baa loo gubiyay oo la isula gartay waxaan leeyahay xubnaha haday maaha hadan la idin dooran in aan musharaxiin noqotaan in la idin ka maarmay macnaheedu maaha hadii aan la idin garan inaad tihiin xubno kaliita kuwa loo gartay ee la doortay laakiinse waana qadarka ilaahay waana aqoontii iyo aragtidii markaa intii joogtay ay waxa weeye u soo xuleen oo u garteen mujaahidiina maareysaa goolaha dhexe fadhiya darigii madheeraha uga soo baxnay halkudhigii labaad oo lahaa waxay ahayd u dhaqaajin meelna fulaha meesha ka adkaysta markay guddoomiyaha ayaa u sharxaysa waxa looga dhaqaajin meelna fulaha meesha ka adkaysta maanta 400 baa bartay ugu fadhiyaay anna xildhibaan baan ahayaan ka faa'iidaystay 400 min kontan hadda isisaa 14 kun oo qof daama ay ku dara waxa aan ilaahay mahad ugu celinayaa inaanu nahay kuwii qaadi lahaa ama ku hawshoon lahaa ama diyaar u ah inuu xisbigu soo baxo oo wax noqdo oo aanu ogaano baahida badan ee taalla ee haweenka ah weliba ee taalla gobolka inaanu ogaano oo isku xidhnaano ilaa la rooyo ayaan ilaahay uga rajaynayaa ugu dambayntii maanta waxaynu halkan joognaa inaynu soo saarno murashaxiin aynu ognahay shaqadaynu u dirana adayga ay leedahay aynu ognahay waddan kulmiye sistemkiisii iyo dowladnimadiisiiba uu kufsaday aynu ognahay waddan cadaaladiisii iyo wadajirkiisii iyo waxwada lahaanshihiisii meel xun la geeyey aynu ognahay waddan ahda iyo qaraabo wakiilka iyo wax kastaaba intaasi kadib waxa munaasabada hadal koobanka jeediyay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga wadani Cabdirasaaq Khaliif waxana waxaan baliyeeyay mas'uuliyiinta loo doortay jagada madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa waxaan hambalyeeyaa urur guddiga gudoomiye xisbiga oo ay u doonay murashaxa madaxweynaha ee xisbiga doorashada soo socota gudan Cabdiraxmaan Xaye Cabdullaahi iyo ku xigeenkiisa Maxamed Cali oo ardayda u doonay murashaxa madaxweynaha soo socda waxaan leeyahay hambalyeeyo ilaahay oo ka rajaynaya oo weydiinaya inuu ku guuleeyo himilada ay isu taagteen doorashadii xildhibaanada waa rumaa wax kasta oo dhaca ama hawl kasta oo dhacda xaraf bay leedahay khaar bay ka tagtaa sidii hore loo yidhi Soomaaliya ay tiraahdo meelaha lagu maray mana hadal yaraa mana hilib yaraa cid kasta oo hawlaha ilaa ku guulaysay oo aan suuray gelin sidii wargaabin hadalkiisa ku yiraahday waxaan rajaynayaa xisbiga iyo himiladiisu waa waaweyn yihiin waana meel yihiin kumana ahaanin in aanay mudnayn ee waxay ku hadhayn keliya
iyagoo ay dimuqraasiya iyo lagu filay intii ilaa u dhaleen ay qaadatay insha allah waxaanu rajaynaynaa inaynu ku wajahno midnimo iyo wadajir haddii ay idmo waxaan halkan rabaa idin ka soo gudbiyo xubnihiina faraha dhexda wadaadada qataa ardayda ah intii ni aad u dhaleeteen oo xisbigu u xushay inay golayaasha dowladda ka qayb galaan ama hadal way kuweynayaan ama hadal way ku baarlamaan inaad isku kala garab taagtaan annagoo ka mahadnahayna intii hore ee aad qabateen ama ha noqotay macnawi ama maadi ama aad ula garab taagnay mar walba waxaanu oodsanaynaa adigoo shaksi ahaan kursigii intaa hadda yeelgayo ugu sameeyey u sartamaya iyo inta kale ee kuraasta dheegeysana inaad nagu taageertaan nolosha iyada ah ee aynu xisbiga ku matalayno si aad magaca xisbiga ku ugaadaan. ugu dambayntii shirka oo si habsamiyo ku soo dhammaaday waxaa soo xidhay guddoomiyaha ku meelgaadhka ee xisbiga mucaaridka ee wadani mudane cabdiqaadir jirde xariir koosaar telefishinka madaxa bannaan ee star tv hargeysa. laba xiro cusub maanta soo kordhay musharax madaxweynaha iyo musharax madaxweyne xoriyiinka oo horey loo jirin oo maanta inoo bilowday horta hambale ardin leeyahay dhammaantiin waan salaamayaa. waxaa kalena aad u salaamayaa cudda shirka inoo daadiyeysay shirgudoonka shirka saddexaad ee golaha dhexe saddexdan xubnood inoo daadihinayna aad iyo aad baan u salaamayaa. hawl wanaagsan baa qabateen. waxaan ku horeynayaa siduu hogaamiye xusay hawsha kala saarista soo xulista musharaxiinta dad badan baa ka qayb galay oo gobollada dowlada jooga oo dabada jooga oo har iyo habeenba u soo jeeday. waan u mahadnaqaynaa hawsha weyn ay ka qabteenna aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. waxaa kale hawl marka la qabsado cid baa dhaawac soo gaadha dhaawaceen inaynu sidano oo raggaa wax tirsanaya ee maanta dee calafku sii waayey inaynu dhayano oynu sidano oynu xisbiga ku dhexaysano iyo gabdhahaba waxay saxday cadabaabaaay saxday cidda leeyaana cidii dhaacba ka soo gaadhayba inaanu dhayano sidano ayaa loo baahanya waajibkana xisbigu saaray. waxaa jirta beledhaweyto waxaanu seexnay code of conduct saddex xisbiah ta ugu weyna ku jirtaa waxaa yana hantida dowladda lagu ololayn oo nin musharaxa aan loogu ololayn hantida dowladda iminkaba warar baa ka soo baxaya laascaano in riigagii biyaha iyo taakulooyin biyaha loo geeyay la leeyahay musharax baa idiin keenay taasina waa khalad heshiiskaasina way baabmarsan tahay waanaan u gaarsiinaynaa komishanka. waxaa jirta imtixaan weyn buu ahaa arrintani imtixaan aad iyo aad u weyn ayuu ahaa oo ku qof iyaynu soo xulanaynay hawl aad u weyn baa gashay ciidanka dagaalka marka la gelinaayo tijaabada u dambaysa u galaa waxa weeye siday talishadu isugu xidhay marka saadkii wax walba loo dhameeyo talisadaa imtixaanka laga qaadaa taliska guud siduu u xidhan yahay talisada qaybaha talisada qaybuhu siday u xidhan yahay talisa guutooyinka talisada guutooyinka siday u xidhan yahay talisada ururada innaga waxay noo ahaa xarunta gobolka degmada tuulada ilaahay waxaan la mara tegayaa inay hawshaasi si wanaagsan inugu soo socotay xarunta dhexaana taliska guud hogaamintuu leeyahay haystana waxaa leh inta kale taliska guud haddaan la hagayn un macluumaadku xariir koosaal telefishinka madaxa bannaan ee star tv hargeysa.